إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أنت وحي كنا عضي مصيبة أدو بلارن عاصمة دولة قبالة كرشبالة مقالة جوهر كوحيه أرقق حسادة هاي أمدان نلوش أودي دي ودقنان تأودي دي أيا قاري وحي عليها قرحة يكسو بوحيين وحي كسو نفتين وطيلي دقنائين مسؤولين كترسن دولة كرشبالة إيري يدي كل ويد dadkii deganaay waxa guru ku yeelo dhanaway baabeen ee waa cadaw aan naxeynin umadaana baabeed ee dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo waxaan leenahay inta ku dhimatay ilaahay uu naxariisto inta ku dhaawacantana ilaahay caafimaad degdeg ah siyaan leenahay ee wixii ay maganaayeen oo dhibaatahay umadaan la rabeen ilaahay ayaa saxiray runtii qaraxa meesha ka dhacay culayskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin dadka dhintay oo u dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa 3 qofoodan xaqiijinay oo ka soo bixinay guryihii hoostooda ay ku dumiyeen dhaawacan ilaa 7 qofood ayaa dhaawaca dhaawacooduna waa saxiran yahay alxamdulillaah iyagana waxaan rajay caafimaad degdeg ah Allah uga baryayna intii dhimatan Allah u naxariista ayaan leenahay guud ahaan ummada Soomaali gaar ahaan ciidamada qalabka sido haddii dawladda federaalka tahay iyo haddii tahay dawlad goboleedyada intaba in la iska kaashado cadawgan oo gacan mid ah lagu la dagaalamo waa dad aan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabka iyo dadka dawladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin runtii waxa hadda geerida labada qof oo meesha ku dhimatay laba qof oo shacab ah iyo qof ciidana 3 qof oo dhimatay waxay cadeyn u tahay hantida ay ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodi dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen waxay ku tusaysaa inay yihiin dad aan naxeynin dad cadaw ah ee umadaan inay baabiyaan maahane wax kale ay ka shaqeeyaan aysan jirin waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto meelna ha leesaga soo jeesto hal dhinac loo maaragtaya wajho runtii waxaan leenahay nimankaanu waa umadaan dhibaato ilaahay ma aragtaya ha ka dulqaade waa umadaan dhibaato hortaagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan ciidamada qalabka sida waxaan ma aragtay si gooni u fareynaa in amniga la adkeeyo runtii waa masiibo inteeda la eg in dad shacab guryahoodii lagu baabiyo dad waayeel iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto waa cadaw aan naxeynin kala soocaynin umadaan ciidamada qalabka sida amniga adkeeyaano waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariiso intii dhaawacantayna Allah caafiyo kuma sugi doona insha Allah hadii lay raali ka noqdo guryaha waa in gacanta lala galaa waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah hadii lay raali ka noqdo waana ka guuleysayna dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasna waa la sii wadi doonaa balantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo inta dhimatayna Allah uu naxariisto inta dhaawacantana caafimaad degdeg Allah ha siiyo.